dadka islaamka isku dhimanaya isku bootinaya ee nin waliba uu leeyahay hayna dhaafto waxa la leeyahay walaalayaal nabada ayaa ka fiican colaada xaaladaas colaada waliba inay mid colaadeed baa inoo helisa ilaahay waxaan mar labaad inooga bariya inuu ilaahay ugaas cabdullaahi xariir deeriyo oo ka mid ah baahda dhaqanka ee Soomaaliland ayaa shacabiga Soomaaliland ugu hambalyeeyay curashada maalinta koobaad ee ciidul fidriga sidoo kale ugaasku waxa uu ka hadlay colaada ka taagan magaalada Laascaanood isagoo baaq u diray dhinacyada halkaas ku dagaalamaya ciid mubaarak ciid mubaarak ciid mubaarak kull aam wa antu bikhayr taqabbal allah minna wa minkum salih al a'maal halka waxaan doonayaa tahniyada iyo dabaaldegga ciida ciidul fitriga inaan dhammaan dadka afka soomaaliya ku hadla iyo ummadda islaamkaaba hawada aan uga mariyo farxadda maalinta ciida ciidul fitriga waxaan leeyahay dhammaanteen wixii islaamka ee soomay ilaahay aynaga aqbalo acmaash saalaxayd ee aynu soo qabanay aynuuna sii adkeeyo sidaynu khayraadka dambe hareena ilaahay insha allah ama shugaalka ha noqdaan ama acmaasha kale saalixa ha noqdaan ilaahay noogu fudayn laha intaa waxaan doonayaa inaan munaasabada tahniyada ciida aan intaa la wadaago dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay ku nooshahay gaar ahaan inta afka soomaaliya ku hadasha salaantaas iyo bogaadintaas iyo tahniyada kadib waxaan ilaahay inooga baryayaa sannadka cusub ee bishay ee islaamka ilaahay inuu inaga soo afjaro dhammaan aafooyinka iyo colaadaha iyo sixirbararka iyo mashaakilaadka ka jira dhammaan mandaqadan aynu ku noolahay iyo geeska afrika iyo caalamka oo dhan waayo xaalad adag baa lagu jiraa xaaladaas colaada waliba inaga mid colaadeed baa inoo helisa ilaahay waxaan mar labaad inooga baryayaa inuu ilaahay inaga soo afjaro colaadaas dadka islaamka ee isku dhimanaya ee isku bootinaya ee nin waliba uu leeyahay hayna dhaafto waxaan leeyahay walaalayaal nabada ayaa ka fiican colaada waa kugu dhimay oo kaa dhimay waa dadkeennii wada walaalaha ahaa waxba ma kala lihin ilaahay inta inoo haysa maamulkaymaha gacanta ku haysa ee mas-uuliyiintaana waxaan ilaahay uga baryayaa inuu ilaahay fahansiiyo nabadgelyada wada dhalashada iyo walaalnimadu inay ka fiican tahay dhibta iyo kadeedka iyo colaadda ilaahay waxaan mar labaad ka baryayaa amni inuu ilaahay inaga siiyo colaadda socota oo ilaahay inoogu soo bedelo nabadgelyo iyo istiqraar iyo kala dambeyn iyo maamulka uu ilaahay inoo hagaajiyo Ibrahim Chokar CBA TV Hargeysa. واو اصبر كيسو في عايز احيو ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كوش بسيط واحد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تن بعد كوش بنكرتها